cabsiga ciidankaas luubtay degmada garadag ee galbeedka gobolka Sanaag oo saaka salaad jo hore ay boqdeen qaar ka mid ah warbaahintu waqtiga ay tababar ku jireen ciidanka ka howlgala cabsigaasi cabsigan waa cabsiga ugu weyn gobolada bariga Soomaaliland dadka lagu xidho laga kala keeno gobolada Soomaaliland isagoo koobsay qaybaha kala duwan ee lagu kala xidho ragga dumarka iyo caruurta qaybaha jimicsiga garoono lagu ciyaaro kubada cagta iyo dhulbeereed uu gaar u leeyahay cabsigani waxaanu kula kulnay kaliyaha cabsiga ciidankaas luubtay degmada garadag Kaptan Hussein Yusuf Barre iyo maayirka degmada garadag Farax Aadan Ciise kana warbixiyay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray xabsigani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa saaka waxaan soo booqday maayirka degmada runtii waxa weeye subax khamiisa aan lahayn inspection ciidan lahayn macnaha inuu ciidanku garanayo saas eego runtii waxay ku soo beegantay iyadoo muhiim ay tahay oo dareys cusub oo ciidanku uu helay oo uu saaka ku soo labisto ama garanayo uu iska jeegaranayay ayuu ku soo beegantay imaatin kale inoo yimaadeen maxay tahay warbaahinta degmada garadag oo aan runtii aad iyo aad u maqanaysay Star TV iyo Home Cable TV oo nala jooga iyo Soomaaliland TV oo waana kuwa runtii waxqabadka maxay tahay iska waxqabsada xabsigan uu ku waxay baahiyay aad baan ugu mahadnaqayna saakana inoo yimaadaan oo ciidankii oo si wanaagsan dareys wanaagsan oo qurux badan gashan ay noo yimaadaan ilaahay baan ugu mahadnaqayna iyagana ugu mahadnaqayna sida horow la socoteen waridi kuma qolada warbaahinta iyo degmada maayirka degmada waxba ay dib ugu kuma seegana waa waxa aad ogtahay ma ku sheega subax kasta wixii hore u bilaabmay markii meesida wax dambe bilaabmay aad ku arkaysaa saaka warbaahinta gudoomiye waxaanu tusnay adigana aad ku tusaynaasan dhismeel cusub aad dheer bilaabmay oo ay ka mid yihiin guryihii askarta marka xabsiga uu xaggan uu ka soo yiri gabagoobay in askartiina ay hesho xaquuqdeedii oo guryihii aanu dhisno ayay haddana ay maraysaa oo ku guryahooda halka ay ka bilaabmeen beerti waa tan insha Allah Abdulla Kariim marka insha Allah Abdulla Kariim xabsiganu sidaas u hana qaad ku yahay insha Allah Abdulla Kariim Soomaaliland way ogtahay waxaan uun kaliya ku darinaa wax weeye sida warbaahintoodii iyo xayalahoodii kale u raacsadaan maanta waxa farxad noo ah insha Allah inaad gudoomiye nagala qayb gasho oo ay nagala qayb galan qolada warbaahinta runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno Home Cable iyo Star TV labadaba aad iyo aad iyo aad inay macruuf xabsigan uu noqdo iyo waxqabadka ciidanka aan daboolin ee sheegay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayna dhammaan waxaanu mahadnaqayna magaranaysaa maxay tahay saddexda gole ee qaranku ku kooban yahay madaxtooyada madaxweynaha iyo madaxtooyadiisa gole fulan maxay tahay xildhibaanada saaka aanu joogno ah xabsigii dhexe ee degmada garadag waxaa ciidanka asluubta ee degmada garadag ay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii joogtada ahaa ama horusocodka ahaa ay sida joogtada maalin walba ay u qabanayeen taasoo ay aada ugu mahadsan yihiin taliyayaashooda gaar ahaana taliyaha xabsiga degmada garadag ciidanka asluubta ee degmada garadag iyo taliyaha asluubta ee heer gobolba runtii waxa weeye hawsha ay deegaanka u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxa weeye waa hawl aada iyo aada u muhiima oo muujisay karti iyo daacadnimo aada baan u boorinaynaa waanu la garab taagaynaa wax alaala wixii aanu la kari karo ee wixii ay qabanayaan inaanu ka taageerno annaguna ka maamul ahaan waanu kala qayb qaadanaynaa waxaana leenahay hawshiina halkaa ka sii wada waddankiina ayaad wax u qabanaysaan waana loo aayi doonaa insha allaahu hawshaas waxaan kala soo dhoweynaa dhismayaasha cusub ee iminka ay bilaabeen iyagana waxa weeye sidii aad tii horeba wadeen ayaad idinkana aanu insha allaahu aanu saboor garanaynaa inaad ku dhammaystirtaan oo ay noqdo mid uu ciidanku uu hoy ka dhigto intaa markaan dhaafo waxaan aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta oo isaguna waxa weeye si daacadnimo iyo xilkasnimo la uga qayb qaatay ama uga warhaya xabsigan degmada garadag oo runtii maanta ay ka muuqato wax lagu faani karo dareyska la bixiyey ee cusub iyo qalabka ciidamada ee soo gaadhay xabsigana iyadana waanu ka mahadcelinaynaa waayo waa wax dhinaa oo loo baahnaa in la soo gaarsiiyo ciidamada iyaduna waxa weeye waqtigeedii baahi ku timi weeye waxaan leenahay hawshu waa hawl noo wada taalla qaranka qofba meesha uu kaga jiro hawshiisa ayuu dee dhinaca ka qabanayaa haddii aan xabsigu jirin waxa weeye saldhigga iyo maxkamaduna ee meel wax ku xidhaan ma heleen si kastaba ha ahaatee waxaa xusid mudan taliyaha ciidankaas luubta ee gobolka Sanaag jeneraal maxamed digaale siciid oo isagu baal dahab ka galay horumarinta dhinaca xabsiyada iyo ciidankaas luubta ee gobolka Sanaag si lama jeeran karan uga dhex muuqda gobolkan baaxadan weyn ee Sanaag maxamed aadan jaamac fogaana ragga xorta ee Star TV degmada garadag